العرب baan u soo dhacayaa marka العرب waxaan ka bilaabayaa buugu wuxuu ka kooban yahay lix qaybood weyn waa 1904-tanadii markuu gabayga bilaabay isagu waa markuu gabayga bilaabay 1910-tanadiina waa qayb kale 6-tanadiina waa qayb kale 7-tanadii waa qayb kale 8-tanadiina waa qayb kale 9-tanadii iyo burburkana waa qayb kale intaas uu qaybsan yahay saasaan u qaybiyay العرب قبل ما يكون بلابين يربوها رجع ساسة وهي شعري إن إسكت هاجان من كوين ولا يغان سو وصل توابه أو روبرت العرب إسماعيل بلا يوحي إسكت هاجان نك اللي يلاه ذو على نوح إن على سوق جبين وقلادي أي أحيان لبلا عنينه أضيع شاهي قلادي سوتشير بكيسو inaa la isu gabin baa lagu heshiiyey ninka gabyaaga afka dhaqdhaqaaqa ma joogi karo ha gabyan lama oran karo isma xukuma markuu ku soo dhaco gabay ku soo dego isagaa wadaya ninka carab waa gabyo labadii ninba waa isu maray labadii oday wuxuu yidhi rasuulkii ilaa saddex la isu dhigay suuro noqon macnaha ballanka bay ka baxeen buu leeyahy qowlkii sangaha laga xukumay loo saldhigi waaye sandhal weeye nabadday doraad nala saxiixdeena siyaadiya ninkii boqol jiraa seeradhaaf noqoye suufigan ismaaciil mire iyo saantan cali dhuuxa fiiri suufi buu ku magacaabay midna wuxuu yidhi waa saan waa da buu ka wadaa wuxuu yidhi suufigan ismaaciil mire iyo saanta cali dhuuxa sallabyada dadkii lagu daree seexashada diiday saanreebyadan aamusayn sayn cadaaga ah ismaaciil miraa gabiyoyo u jawaabayo adugu waa waxa atoorka geesku uga baxay eribi atoor waa taqaaneen waxa atoorka geesku uga baxay eribiciid weyne markaan aada carab oo sidii aarka kugu yeero oo aan axsaab kugu akhriyo kun iyo aalaafa aad laaxin baad ku aflaxday alifka kugu yeerso oo aan aleen kaalulaad edabsan doontahay gabay caynkaasuu tidhi oo xoogaa dheer caldhux laakiin ma gabyin afar eday buu ku yidhi waa yasay cad hadduu carada kaaga dhaco cad hilib ah cad hadduu carada kaaga dhaco cad hadduu carada kaaga dhaco ama saciidoobo caqlinimu kuwan yahay ma cuno calafka qaarkiisa anigana caruuraha yaryari waa iga caynkaa maxaan aadan carab kala hadlaa caqil baan ahay ninka la yidhaahdo wuxuu haddana isku taagay samatar baxnaan kulli waa ka weeyey samatar iyo isagu carab askar buu qortay dhowr iyo soddonkii shan iyo soddonkii xamar buu yimid oo aftaraani xoogaa eray eray buu soo bartay aftaraanigu soo bartay wuxuu rabaa inuu ku khashiinsado samatar iyo dadkii baadiyaha jooga ku haray samatar buu u gabiyo wuxuu yidhi ariga iyo geela iyo intaad awrta dhaqanaysay aniguna arlaa'iga dhul baan kaga aloolaay iskuulkeeda xamar baan tegay iyo adarikeedii iyo waxaan ahay afkii liibaraad nimaan ka oodmayn liibara waa buug oran jiray liibara brima liibara iyo aftaraaniga laga barto waxaan ahay afkii liibaraad nimaan ka oodmayn una koosa adigaan aqoon una koosa waa wax yar hal xabo una koosa adigaan aqoon uu wahaysgelin imbisiile sowyurantii oo kuma aqoon dhaa buu kulli waa taryaane samatar baxnaa ma yaqaan samatar waa gabyo wuxuu yidhi askarta horta waxaa kuu geeyey buu yidhi waa fakhriga iyo wax la'aanta waxa aad keentana lama arko aada carab baa gabay wuxuu tiriyey aada carab intuu askarta ahaa gabar qurux badnaydoo yaa waxaa guursaday yaa waxaa doonay nimankan reer baaraha iyo la yidhaahdo iyo nin haddii aa lakuu roon yahay dadka garaha dad aysan aqoon iyagu qoladu isagu askarta ciidankii qaybta uu ahaa gabadha bay damceen inay ninkaa kale ka hoos bixiyaan u diidaan aada carab baa marka gabay tiriyo waxaa ku jirta inan yahay aftida nooga timi adiga ruuxaaga ee uumiyaha soconaya iyo aariyadu keentay
وحو يري ها لو سي ما له وادنا هلي اياتين بدن اوبدكا كلو نو بحصدو وامور علس ابتاي غانتا كين ان هذا ثابن اوبي يري بار وحان كاسو اخري ابتاي غانتا كين ابتاي غانتا كين وحا قبلي با وحو يبيد هود يا بو هول يا كسوري اسغا سمتر با او هال قمانيا مركا وحو يردين ادويا واياه وعلى بصايا ادويا ويا ما حتى ما كان عايز اريغا يا جيليو انت انا اورتا دقنايا اد اردي ساد فديدي ادري داد شيكتي ادو كان ما اد كينين يا ايرا يا لاني ابتي غانتا كين باد لهي ان قحابيده هداد سا اركتي اودب كانو نهي اورسلانتي ساسا اركتي اون رير احمد او ارلده بوش اي حي خوغا وخي اوغو فاناي تيرو العرب ما كفانايا وانا الماليار لبس الماليار لبادوي والله يا اولاد افراد بهم كل بعض قبيلات ادرس عبد الله هاي باذن شيخ يا عوي هداد اركتي ان ما هي وحو يري هداد سا اركتي اودب كانو نهي اورسلانتي ساسا اركتي اون رير احمد او اهلده بوحسي اي حي ابوديغا للا ابوديغا غورتي علم سدي لاعه لاستا بلكي ادق اف سوماليغا ايغا كاب انو تيان كو تيان لين هي بوليه تري واخ كو فليمين وكبود بوديا وحي ان كو سو ترى غلاي غبيدا حيسه هله او بوغا كو جيرا واخا كميدا غبغا ليهادو ايرغو oo silsiladii buu hoos la dhalay gabaygaas gabayga waxa tiriyay in leeyahay Axmed Dirir gabar agoona ayuu doonay oo ka doonay adeerhadeed waa la siiyay gabadhii markii la siiyay u bago waayay hadhow awalna wuxuu qabay eedadeed iyada oo abshira loo rinjay abshira xoos ayuu qabaa oo caruurta waaweyn u dhashay gabadhii iyo reerihii iyo dad kale ayuu cagta mariyay weligeen in lagu yaqeyn buu ahaa maanta xididka inuu u gabiyo xataa oo ceeb arrin ceebana weeye dhiiranaan aan fiicnayn aadan Dirir wuxuu yidhi wuxuu marka gabayo waxa keenay wuxuu ku halqabsanaya aadan carab oo ay ilmo adeer yihiin oo uu leeyahay wuxuu rabaa inuu u heeliyo hadhow amarkii ilaahay iyo waqtigu waa wax ka adag in aan baday halkuu aad ergaas la yaqaan Soomaalidu taqaan nin aan baday halkuu aaday waa ula ekoonayde anigu arkayaan wadada eeraga xulaye abtirsiyihii baa ii hooday aad carabo gabadha reer habeeseedi baan ku sirmay buulay maantaan adduunyada baxsan inanta doonayay usha dheer markaan geelayaga ugubka soo caayay abeerka iyo qaalmaha markaan u intii hoon waayay ebiyoon iyo markaan miigano ulashayn laameeyay arrinkaa isagaa haddaan uumiyaha baadho ama reere aan soo agmaray aanan ka ilduufin aan abikar iyo tuuryar iyo aada gacal mud dadkaas u caahaya waa qabaa'il kale dadka uu fanaaga u leeyahay uu fanaaga waxa weeye waa weylaha yareerka oo dadka uu fanaaga haddaan arisir weydiisto idahayga iyo naylahan idag wadaageen isla joog baraal iyo wanweyn ma arki waayeen wixii kale ilaa weeye haddaan aqalka layda wuxuu ku waramay wadi ka soo sheekay dhaafaye inaan la yaal buu ahaayo reerku la deganaa gabadhiiba wuxuu ku yiri waxaad yeeshaa aqalka aqalkaan aqalkayaga aan leenahay waa guureynaayo reerahayaga baan u guureynaayo aqalka aan leenahay hal awr ma qaadee oo reerka awr nooga doonaa u soo celino taas oo noqotay tii waa la ii diiday walaa halkaas ku xanaaqay ma aqaan wixii kale ilaa weey hadaan aqalka leeyahay wax ka dhigay aqalka in laga daadiyo intuu awrki saaray laga daadiyay wixii kale ilaa weey hadaan aqalka leeyahay daadin oo awraan gaadiid cishada la aamaneeyo alxamdulillaah mooyey wax kale ma wa iraadeen wuxuu yiri ayaan iyo wixii laba waxna ooyda gabar aabba leh oo ehel u muuqdaayo agoonnimadu waa wax cidlada loogu awdaray anigana asali bay darhaad igaga iibsheenay qof laga iibsado ka dhigaayo qof asali alcarab wuxuu ka xanaaqay abtirsiyihii baa ii horay aad carabo wuxuu yacni gabadhu qolada ay tahay inuu in la dhaliilo ayaanu doonayn
وقرات كعبا كقبولية قرات كريرة هي اسل عدة لفتي ذا كقبا سيبا أوران كرتا بدا كان وحي ورب إيه وقت كوري ذا العرب واقع كرتا برك وحي إلى أحمد وإخياري نكي أضيل لمودة حاشدي أوضنتا يقولوا الله دونه أما شيء أما رضا خلقك كقا أموريسا أما يو أهم بفلكي وقو أبار هذا وإنو إلى شاوحان لقو أمانين دربا إن هذا أروسك عصبا قبل كأساستي هذا قبل يرو أضب عضا يؤقب كعابا يسا أي إرقو وان خدعا يأررتو كاتشي دي أرتيق يتاركو كين أوغا يعيدي والله أستراه حدث هدو إن بليه هذه حدث كاتا عيب ليه إن هذا الشيكت معه تالي يا إسماعيل أنت تقول إذا عيسى أرشيف هم موضي لأنك أنا وأبوان تري ما تنا هالك أتك إلتقين أنكو كوقا بي دتكو إهلا أنكو هردوك الأسلوبي سن سو حمانك يرو إبا بحشا إهل النار ماها أنسى إنو إسايا إبويا هاي ما جن ما عن أدي سو ما عيا أتساق عضي وقرب إس وكين أيو أن إن أدير كان أهي أنا قبنا يسو أن أرك كهودي لين جو أستين يسو أذ جادن رعدة أن في أي أصل حنا يسو أذ أرد كغير هذا دمبنا إلى إيمان دونت وأنكو أرك يا واحد استري سي أرابتهم كل سهدان كو إيبين أحد إن عيجة قولتكو أبي قولتكو وجبنا قرار على تاي قولت على قريبة لي هذا قولتكو أبي تكيب ودون أسر هاي أرنا ما يو ولا جو أم بدر خير إلي أنا من إلى هذا بدن باكو وصو أرضا دجا بدن يتي يرأسي هين أنكو ولا دورتي وكا أوجس كيني دجا إلى حلكو ذي مال بانس إل كأدنية وركفان كي يضع أراستو أدن تاي إجر حدود إذا أرفول مقاركو كبون كأرسنا يا أريد حق إذا ملا ee badu ridi anaga wada sirugtu leeyahay cid ma isaga ummiya wiil haduu inaan ku leeybaano ragba inuu asaageed hor ku arin seegay guurkii horaad ku ilheshood u alwaneysay anagaba isti waxaad istiri waab sharaxoos absharaxoos naagu mooda ah buleeyahay oo de maartin tanna ma baaqan sheer dambaan xaram mooyaan laakiin saadka ba haday urursanaa weeydo إذا لبدوه وأولي الدير كده كمان يأديه ده ويسكوها يسوله يعني ماله جواي قاسي وحده داري سلسلة ده ما صار الصومالي ده مدن وش على هاي متكملة هل على رأي جبا أنا وترى عن كش على وحنا كنتي راح نشباد لياب هذا عرب عمر عقال لي هذا عرب يعني وقبيه oo isna gabya weyn oo reebuhu hoola wuxuu markii isagu axmed dirirkii gabayga hore lahaa oo era goob u heelinay axmed kaad bushiday aadana uu kugu ma beegnay bariyay wada dhaseen aabaha kaad u booysay cali gariina waa kugu boogay kuguna baal galiya inaad xididka kale baalida kugu banaanayd adigaan gartii baarin baad bogotay liishaan macnaha ninkii baad eedaysay adigaan gartii dhageysan buulay beldaati aan kugu waday boqorka reer ayay bahdilla ina tahay warba iga ka baxay markaa dilanka buuraha cisaday baadil fahamsiisay barbaartooda iyo lokaladu way isbalamiyeen sidaan baal cadowday jaraalay birdibsaday waliba buufna waa igu direen beeshada caliye nin walaalkii boqon gooynaya waa bari u jooge bogsan maayo reer hagaad ninkay baa isku raaceen buruudkooda wiil qarad laba iyo maantaase waligiinba beeshina waa bari fureeseen haddii boqol nin igu soo kacdo la igu boobaayo bilmad iyo hadda aad carab booqasho u doonto alla ilaah anaa bada waxaan biidna garanay soo aad carab saa umor maxaa ka raacayaad horta wuxuu ku qabsaday silsiladda maanso waa inay isku xaraf tahay cumar ciyaal labada nin hore waxay ka gabiyeen alif cumar wuxuu ka gabiyey ba taas horta ku ceebeeyo aad carab ku ceebeynaya wuxuu leeyahay ma bedelo ninkii gaba yaqaan xaraf bilowna hadda beydka kii hore maruu budulka raacaayo beydgaab waxaa lagu yaqaan booda dheerida mar haddaadan maansada binayn baabka soconaya waa inaan adaa barad noqday laga boqoolsiine ba'da uga tallaab alifku waa baadi doon xumo meeshii haddii laga bedelay baanisadu joogtay aniguna xaggaad ula baxdaan kaala boor kicin bal aan caawa baas lagu dhintiyo rida birigaanka wax bog leh iyo wax beer leh iyo nimaan beesada cas
عمر بولية سبول باتاية دنك مليهد واحد دير رأيه واحد إسرائية لذلك دمانا يشاقك مليهد أذكو واحد بقول لي واحد بير لي نمان بير سد دعس هايسان وبقول كتشعل ويلك عرض بيبانا أتروغا إنو دريد بابو قوتا شاوو بنانتا هيا قورتان حقال كان إسكوبا أي بون أكالا قاضي آن إلي بغتي أولوكو يو باتك وين تقيني بر ما دبيني قضب باكو بحي سو بتري جيه قاري قبري قلا ميا يقول لك هابي راي قاري بري قال الله إنه سري يا بكرة قال بالمحان كوبا هذا يا تلقي تلقي بري فركي سي بقر يا هداد يتقين عن قبل داتش إما كلا هل كان بحوية بوس كإن نشوق أن فعل ويل قبل ساعة بري كسر توسن أن قبل بلاش أن قبل بلاش يا أن فعب هولي يا هين وأنا توك بيتنتي نبادي فضو قاضن عمر بو عمر بو حلو رجلي هدي هدي وحل حضه سيا لو تجي جو لو رجع ده بنا في عدة حد يعني مركب حبوس حبوس تفعل كذا لو رجع تجيب وكو عايا وأنا توك بيتين تنا بعد فضو قالا أي بحس عمره واحد وقب وبحس عمره واحد واحد وقب برا ده ولا إن البيع أوران أفكار برحكو قوي وين عمر عيال وحبيري يعني قوي كل جاي ملي هذا والقول لي يا ركب أنا صباحي ما هم كاسو وحكينا يا أنت عصو يعني دليل انجليز انجليز بريو دوني ذا عوري بعد الله قرأي ان بديرة دي سي لرغة بوغة يعني ان يعني هرقيسة انت بديرة دي انجليز كان لغا رغة من سوام علي لتاقو عندما مفلين بولي ادو انا وانا فلاتا ان قوي قرأ كوكو صباحي ان بديرة دي سي لرغة بوغة كما هين ساقا هم برقابة توسيب وابون كو صدعي Soomaali baahda qabsaday barandaha barandayaasha iyo nimankii bustaanada xabsiga wada biyeynaya prime minister iyo bay noqdeen baasha iyo keen banka waxay ku tabanshaleenayaan baylan iyo jiiba in adduunyo boob lagu heelo iyo badawdu moodaaya sida ay baahay wax u baxsaa oo banaanta gabay caankaas ayuu tiri ninka leeyahay carab baa ku soo noqday waa ogahay waxaas oo dhan waa ogahay buu leeyahay laakiin hal baan qirsanayn in buu hooday agaarkiisa dad gabay igu haysta way ka soo bixi karaan taasi meesha kuma jirto waxyaalaha dhacaya oo laga yaabo maaha ma taqaanaa wax dhici kara dhulka oo boor leh inuu eebahay baraha roob keeno oo uu nabaad buuxiyo iyo bilic ka soo saaro uu beerahoo laga sabariyo baadka soo celiyo uu kaymo baarqaris ahaa haata bad u doosay uu bacad ka dhigay aayaha ibaga ka foofaysay aan geed bilcida loo aqoon bogax wixii jiifay aan toobihii bari lahayn baarqab wuxuu laaco uu saaka adigoo badqaba cudur bukaan keeno uu caafimaad lagu bogsado badanka gaarsiiyo uu kale bedelo xaajad bariba suu doono uu baan u tumay gaaladii buugga subax laabtay babi ciidsanina waa cilmiga noo bayaanka ah buu hoola weynaad ku garan baabka uu yahay isagoo bannaan baan ogaa aan bandar ahayn dhaxay haraad ugu baseen baydar iyo jees waayana kun boos iyo ashkir lagu boqoolsiiyey waayana wadaadkii bannaa loogu baasay maxaad baabar degay wadaadkii bannaaba u yaqaan marka isagu waayana wadaadkii bannaa loogu baalgeli waayana burkii waxaan la cunay baanta loo qoray waayana ilaalada bariis boobna raashina waayana kufaarkii baashiyo boodharaa degay in minkana baraagaha la dhigay baariya sabankii in barbaar iswaalaba garkaa booshka ka cadaan bikrana waxay ahaan habar fadhida bul dukaafada bilba waxaanan maqal amase arag weli bidaantiisa oo buurka culus baan indhaha biri ku siiyaay wuxuu wado iyo wuxuu wado wuxuu yidhi geelooba biyaha waa nacaa ceelka baalida bakaylaha ma geeyo aar inuu saaro baariga bamka uma samayn ruush inuu nimaan wax u bilownayn singe booda baqal waa ku ceebmaysu badanaa aniguna inaan kugu burburo waa iska bidayaaye marse haddaan bushmaha kuu furfuray buuri baan cunay haddiise aqalka jiir kaaga baxo waa bisad u doon kuwa adiga kugu beegan baan boos u dirayaa u buraan burxaaskii dadkaa biilka kugu yeeshay weli weeye ma dhowa cumar ciyaal waa gabyo gabay aanan haynoo aan wax badan aan ka haynoo wuxuu yidhi barbariya sinaan waxaa ku jirta gabayga waan dhaafay balbariya sinaan iga walaad igu soo bixine balwadaadu waa aadan bay bari ismaageen intaasaa doonaysaa.
wuxuu yidhi kana barbariya sinaan waaniga dhaafay 100 mayl waxaan ku banaan imi markuu baadku ka qoyay bici dhaawac lagu raadsado baydada tahay barinkaad istaagtay waxaan kaaga soo bixin gabayga marka Cumar Cigaal aad calabtiriyay oo uu yidhi Cumar Cigaal ha ku haro waa midka soo socda aniguna aan ku eedoobay Cumar baan xamar ku arkay 1999 buu dhintay wax yar ka hor waa la iskaaga barnaamijkaasuu yidhi waad iga heelisay maxaan kaaga heeliyey waxaa tiri buu yidhi haddii gabay lagu dhimanayo Cumar Cigaal baa ku dhiman lahaa baa tiri buu oo xagee ka raadi boqol waa jirtay gabaygii marka uu ducaan inuu ku reebo laakiin ku hari waa Cumar wuxuu yidhi nin qawici waxaan rajaynayaa in la fahmo erayada laakiin dee waa adag yihiin waqtina uma hayo aan mid kasta ku sharaxo nin qawici weel kuma qanciyo quud mar loo dhigo oo isagaan aroortii qulbamin kolow qaraab doonto waa ku qablamaa shilin harkii loogu qoray biile anna wiilba ima qaaratay qaafilaan rabay hal nin anugu umaba gabi aqaan buu leeyahy goortaan quraacdee dad badan soo qulqulateeyo aan 10 qoloo wada qaliyana qoorta kala laabo aan inan gumeed kuu qosla oo qarad la soo jiiro aan adandaranaha qaldamay qoobka soo mariyo aan kuugu quus dhabo kuwaas kula qabaal jeeda aan soo quraacdhaan ku gelin qowlalkaa bidixe waan kuugu qadayn sida bariis ay qasaasilaye waataan wax badan kaa qanwaday aan ku quursaday waad iqasabtay lama hadleen adiga qayrkaaye in qumbulood miskiin lagu dhiftaa ma aha qayrun nabi inkastuu khasaare igu yahay qaaya gabaygaagu aan saaladaan kugu qasiray qalabba loo haysan uu qaali yahay waa garneel waxaan qubayaaye waa kuu qasdiyay miinada ay dhaguhu qayseene qabka kuhor socdaa igu wacan qarashgarowgaase qalbigu wax kuu dhibay waqtiga kugu qalaadaaye qumayiya dabayl baan hubaa inay ku qaadeene qandi baa yabriu kula tageen qalabadaadii shaydaanna kaa qaalib noqoy ku qodqoteeyaaye qarafaysigii aad xaajinuur ugu qardaynaysay qumanaasha kaaga ma dambayn oo qolfaha tahaye sidaad maalintii qadaf u tiri way iska qarowdaaye waysay sanaad qaada waa niman culimaaha u gebiyo Cumar Cigaal mar hore waysay sanaad qaad dacday ma qalaan lahaateene qoonkii dariiqada markaad wada qardoofaysay iyagoona qardhaasay falkay qalin dareeyeene qorigaagu waa maarahan qarankii nooglayne qasharkuuna kaa goostay kaa goosan jiray qayladoonnada ee bal inaad qafiiftay oo caqligu kaa qasabadoobay qarib iyo shacays baad hubkaa ugu qumaysaaye raggan quxubka kugu faanaya ee kula qaxweynaya ee koobka kuu qooshaya ee qoronta kugu shiila aad sheekadoodaa qabow qadarka moodayso ee qoolka kugu soo dabay ee kugu qiyaanaya ee waxay iyaba ii qireen kugu qaaraaya ee boqor qadiimiya kuu yidhi qonash kuu geeyo waa inaad khilaaftaa sirta ay kuu qolgorayayne qusraba uma hayaa kaaga filan qaatilka ba'dan isagaa qaatilka isku sheegay qoorkaba qoorka awrka qoorka iyo awrka dhufaanka waa kala taqaanay qoorkaba dhufaanku rus qatalay waa u quriyaaye maandhow misaana qiime maale qooqa luraya qalac iyo fajaasu dagaal kaga qaraara awrku usoo qolob dhowday oo looga wada qoofay goortuu garbaha yara qabto oo qoon yar ku xariiqo qayraabi gooji iyo cabaad qoofalkana gooy innagana qisadu waa la mida qaafil baa tahaye qablankiisa keliyuu libaax kaa qarqariyaaye qalanjaha maroodiga waa laga qamaadaaye qaatiluu naf baad haatan tahay soo qamaar tegay ee qabriga iyo xabaasha baryahan kuu qabyala aaye isma qaban karee waxaad istiri kan isku qaameeye qaska iyo wareerkaa ka dhacay dunida qiiqaysa aan qaboojiyaad iigu timi mana qalloocnayne aniguna haddeer baan ku qaban qarafka baaruud ee afartaa qiblaba liifadaa loo qarxinayaaye quwad iyo waxaan cudud lahaa qoorigan dhigaya goortaan ku qaabilay hagoogaas ka kay qadina balka qayb gal maansada haddaad ka qatanaan weyd waa dheer yihiin maxaa la yidhaahdaa gabayada ma rabo inaan waxaan rabaa hal mid inaan ka doorto iyo laba keliya aan ka dooranayaa
أنا عارف وكب حياي وقت جلسة وحن قال يا واجي دولة ده سديتنات كي كون يا سيال بقول سديتك كي واحد خد عي وذاك الصومالي ده أبار أبار تعب كي ده عضو قرب بالوسة من انت ده ذكر البيجة ها ما وصلوا منا إنك هي أرتاي ما يرتاح أبارتا بركة يجو وحي هاين وحن هذا اللي يعني قانون هذا تذكر وحبا لو دري ترى قبل هذا باور يا يا بات رشدال يا رشكي انت بقى بركة بو هلا ده قبل هذا سو كم ده ها حوا أنا وحى لو حمن ترى بو هلا كعندي دنيين وحن على حكومة بركة وبرعه قد بقى السمية مركا قد جاء ونكا قدوبيها قبل كو ما ضحك يا هاي وقايبين يا هاشين كاس يا هدي على كورون يا هاي رابطة قايبين اي قد جي بقى ابو حبا كف يعني سيدي على العرب سيجا يا حوالي حوله ولو تجي قد جي بس هو دافي وي مركا سالي قبل يا ولد مكان ما تبقى بيدي بالي انت لو جي waxay ila markay jiiraal ku inaga baxo hadii ala ku reeyo roobdo baan gabyay hadda iga daaya waxa la yaab la markaa ay arab wuxuu damcay inuu sheego gudiga uu ka eed sheeganayo qolo nin walba qolyo qolada uu yahay haduu sheegana waa la xiriyaa waa qabiil lama ogola si kale u farsameeyo markaa arki doontaa wuxuu yiri gudiga iblis noo qabtay iyo goosatada hoose ee aan gudoonkaba maqlayn goluhu soo jeedso iyo gaaniyo idinba qaar fariin ku goodaado iyo gobolka baas nagala beergar iyo qaynoowna iyagaa gasbaday ceebna waa garabsanayeen waa inaan gumaado kan faagumaladoodii maanta hilfaha u qaadayaa abaar guuna sabankii ilaahna ugu galooleeyo kolba madaxda guud iyo siyaad markii hore siyaad iyo kuwan buu wuxuu leeyahay wuxuu ka baqayaa inay ku soo degdegaan adagu iyo gudiga sare iyo dawladdu iska moosayaan markii hore abaar guuna sabankii ilaahna ugu galooleeyo kolba madaxda guud iyo siyaad waa guntanayaane galadii hore aanba u hayaa gacaladeedii waa 47-kii maantana xilkoodii gute ee waa la gaasareeyay iyagoo gumaysiga jahaad ugu garxiiraaya oo gelin kastaba beel qaxaya geedi imanayo ay gaaban tahay maaliyada gabi ahaanteedu gaadiidka naafti iyo biyay gura yiraahdeene raggaraa daraasa u tashay oo waa na gowracayo uma soo gudbaan shicib wixii lagu gargaaraaya gaadaa fadhiya meel dhexe oon gobo i dhaafayn ha la soo gurmado tuugtu waa nagu gabaadaaya waa tan marka meesha qabaa nimankaa qabiilkooda uu ku sheegaya mid gasiin baquulla u ahaa gurigii uu joogay buu yidhi mid mareexa ahaa guddoomiyaha gobolka awey marka waxaa lagu xantaa quula cunaan waxaa ku xantaa dadkaaga oo la dega mid gasiinba quula u ahaa gurigii uu joogay iyo kii galaydiiyo ku koray garab wareer baare mid jareera iyo kii gisaarkaba ahaa hilibka googooya ree barbare ah iyo kii galbeed ee aan dhigayn garafta cayreedba mid ogaadeena weeye wuxuu leeyahay waa iyo kii gabowyaha sitee goodirka ilay dadka laga badan yahay iyo garascunkii joogi jiray goodiyada xeebta waa bari intaasaa adduunka gurana guurti loo filayay waa guluf ka yimid maata aan geniba loo hayna midba wuxuu ogeeyuu rabaa guna gurcodkii caruurteeda yaraabay waxuu ururinayaan buu leeyay ma garow canina soorta waa ugu gumaadeena gunta booyadiiyo foostaday gurarsanayeen inna lillahi wa inna ilayhi qafana dhargeysi nacasta aan iska goyn karin gabaareyda iyo caarey waa kugu gadoodaana garan goori iyo waa kudkuda gaajadii qaba ay carab markii ugu dambeysay waxay ahayd gabayadii 1990-nadii burburkii yacni uu ka qayb galay wuxuu uga qayb galay dhowr siyood mar uu calaacalay soomaali iyo balaayada haysata soomaali hoog baa qabsaday gabay la yidhaahdo ayuu tiriyey mar kale nimankii dhallinyarada ahaa oo itixaadka ahaa oo gada qabsaday
أيا ودك إنا كفر ذا ربي أيا أبوه ولا تجي مركي أبوه ولا تجي وياد وياش وياه واحد يعني هو حبوا مرة منه حكم لأن كمرة منه إنا هدي يكون حق عدالة أي واحد أورنجرين اللي يرضوا حق عدالة أي واحد لو قصوا قرمش إنا بتغنى كش غينه هدي يكون حق أمانك إنا كش غينه وضيال وحو أركي مركي أودر عسن مالك الدبابة الشرير بقاسو قبل تريو قبل نحو كيسو حوية أنا وهدان ريبوه الله أمر هينو قالين نهي دقال كي إذا راويشتو إن عبد الحسن باولين نوقع عصب مركي ما يلاحا كان علاقة بتدادك الدين أيو يريد مركا قبل قاسنا مركا وحو يري إن ولاد ذكرية إياه مره ردوب عدنا قوتو أخي سيد كوشيكي ونقول دراف صدي كنا دقانا إيه راع وان دراويش أها دين تن لقو حالي ونقول دنبع بري مركو دل شوين قاري ووحا لده لنبع لده بالديبة يي ديفتا يقو تال ووحا يددكي او عركين تومنك الدولان ووحا يقصوا ودى الدركين دريسي ديدي ووحا ينقال لمنك دقاي يقو دن قيستين ووحا درع يك عشية دحيدة عيمات وواحد سناق لو قدر دودة محمود درب حراء دي يحرمي داخل كلا أوضي وواحد يدو حوينكي وقد دلونا هنا وواحد دنود إبراي دولة يعيدة مركان دمية على كان دشي يدولة لماذا إذا واحد يدسك أولي يهند وحركي ميه وحاسو أخي يا يدنبو قريها دو إبهاي دوغا قون شري دوفانا أدك بغنا مراي أوضباي له وحي فرس دوشي أغميها لغي غدور قاتي ربي لما الظلمين يا تلكي لو قدو قلاي ما لا ولي بقار نلاقي قد دينا واهر ايبي وانت هسان كسو اكينا يا